وهجاج قدك وحكو ترى علمي واره أو السحاب الصوماليين أو كوسو عند الكامريكان كجارها نام جلده إنديانابوليس ن علمي كوسو دو سونا برودكشن. إن علمي وحربنا إن ورئيس جابن كالي لأنه برنامج دولة أمريكان كأي كده واقدي مال إن مادي شلي تو كوس أبسن سوق عادستا ضد كحريها قحطية كوس كان أما هيستا كارر كقحطية سيء علم دوبان قيسس كده أما بس أصحاب تودا يقول بإن له الشخصيات كلو أيق ومركزي عوين كرا ضد كل كين يو إدل كان أمريكان كسي مركزي أيق جاران هملا ضد كأدن إن لقب صدان جدها ودن كان أمريكان كشقوين كيسك لجديسن بل علمي برنامج كان een ugu horeyntii dawladda Mareykanka maxay kaga golahay een deeqo ma san tahay barnaamijkan shalay horta waxa ku dhawaaqay wasiirka arrimaha dibadda ee dawladda Mareykanka Anthony Blinken muhiimadiisuna waxa ay tahay in dadka qaxootiga caalamka oo guud ahaan xariiqa qaxootiga muddo ku jiray in fursad loo siiyo in ay dadka Mareykanka jooga ay sponsor ama ba sponsor karaan oo ay damaanad qaadi karaan waxyaabaha dawladda Mareykanka ku dhiirigelinayna waxa ay tahay sanadkii 2022 markii dawladda Mareykanku ay dad badan oo reer Afghanistan ay ka soo daabushay dalka Afghanistan ayaa wasaaradda amniga gudaha ee Homeland Security waxay sameysay barnaamij ay ugu magac dartay Welcome Alliance oo dadka Mareykanka ay soo dhaweeyeen dadkaasi reer Afghanistan barnaamijkii successful ayuu noqday barnaamij lagu guuleystay haddana dagaalkii Ruushka uu ku qaaday Ukraine sanadkii hore bishii 2024 ayaa haddana dawladda Mareykanka waxay sheegtay 100,000 oo qaxooti ah inay qaadanayso reer Ukraine ah oo Uniting for Ukraine loogu magac daray haddana barnaamijkii barnaamij guuleystay ayuu noqday waxaa jiray sidoo kale barnaamij saddexaad oo wasaaradda amniga gudaha ay hirgelisay oo ah in dadka ka imaanaya 4 wadan oo bartamaha ay koonfurta Ameerika ku yaalo oo ka Nicaragua, Venezuela, Cuba iyo Haiti in dadka ka imaanaya 2 sano oo barool ah loo fidiyo oo xasiiso oo dadka Mareykanka ay soo dhaweeyeen marka saddexdaasi barnaamij markii wasaaradda amniga gudaha ay fulisay oo successful ay noqdeen ayaa dawladda Mareykanku marka waxa ay tiri barnaamijkii muddo dalka Canada ka socday oo ahaa Group 5 in ay dhaqan geliso isla markaana dadka Mareykanka fursad loo siiyo in dadkaasi ay kafaalo qaadi karaan isla markaana group 5 shan qof inta isku tagaan ay dadkaasi damaanad qaadi karaan dadkaasina ay sidaas ku iimaan karaan marka barnaamijkan dadka waxa looga baahnaan doonaa qof waliba oo la keenayo oo la damaanad qaadayo lacag $2,275 waa u laaban doonaa waxa looga baahan yahay cilmiyo barnaamijkan group 5 ka amal ah iyo waliba midkii hore ee responsor ka lagu keenay jiray gudaha Mareykanka dadka familyada ah maxay ku kala duwan yihiin waxay ku kala duwan yihiin daaqo markii hore sponsorka xilligii dadka Soomaalida oo qof kasta oo ayaa la soo qaadi jiray oo ah dadka adeerkay dhalay walaalkay dhalay in sidaas ayay dadku ku iimaan jireen laakiin barnaamijkan wuxuu shuruudiisa horta koobaad ay tahay qofka la soo qaadayo inuu kaar qaxooti ah leeyahay waliba waxa muhiimadda la sii siinayaa dadka muddada xariiqa qaxootiga ku jiray isla markaana horey qaramada midoobay hay'adda u qaabilsan qaxootiga ee UNHCR ay dawladda Mareykanka gaar ahaan qaybteeda dib u dejinta horey ay ugu soo gudbisay dadkaasina horey loo fatin gareeyo background check loo mariyo fara laga qaaday sawir laga qaaday interview loo mariyo qaarkood caafimaad maray qaarkoodna xitaa diyaarad flight suga ay in muddo ahaayeen dadkaasi ayaa muhiimadda koobaad la siinaya guud ahaan caalamkaba meesha ay ka joogaan waa gartay waa hagaag marka maxay noqon karaan shuruudaha marka shuruuduhu waxay noqon karaan dadka gudaha Mareykanka jooga oo dadkaasi sponsor gareynaya een horta waxaa jiri doona 6 organization oo dawladdu ay fan gareynayso isla markaana dadkaasi la shaqeyn doono dadka marka dadka kafaala qaadaya ama sponsorka u fidinaya markay guri 5 qofood noqdaan ma waxay noqon karaan ganacsato waxay noqon karaan hoggaamiyasha diimaha waxay noqon karaan community-ga oo xasiiska community-ga dadka soo ay leeyihiin community-yada kala duwan waxay noqon karaan shakhsiyaad ma aha inay isla dhasheen ama walaalayihiin ama hal gobol isla joogaan waa dad isku tagay oo 5 qof ah lama oga marka dadka sanadkii imisa qof ayay 5 qof keeni karaan tirada ay keeni karaan maxay tahay wali dawladdu ma aysan shaacinin markaas kadib qof kasta oo la keenayo lacag $2,275 ayaa meel loo dhigayaa lacagtaas qofka lama siinayo marka uu yimaado guri ayaa loogu sii kireynayaa deposit ayaa laga dhigayaa alaabta ayaa loo sii dhigayaa dhar ayaa loo diyaarinayaa marka dadka wax soo dhaweynaya oo responsorka 5 qofa balaankooda waxay u gudbin doonaan 5-taasi 6-daasi organization oo dawladda ay la shaqeynayaan waxay leeyihiin
gurigan ayaan u kireynay hadduu carruur wata iskuulkaasi ayaan geynayna dadka waa inay baraan shaqada sida qofka baska meesha laga raaco shaqada lagu waxyaabahaasi oo dadkaasu balaankooda waa inay diyaarsadaan ama qorshahooda programkani marka cilmiyo programku lixdan ilaa iyo bisha lixaad laga gaaro dowladdu waxa ay sheegtay in ay wajiga koobaad ay xirib ay hirgelinayso wajiga koobaad marka waxa uu yahay sida dowladdu ay sheegtay in 10,000 oo qof oo Mareykan ay u baahan tahay ama baasaboor haysta ama green card 10,000 oo qof oo Mareykanka waxay kafaalo qaadi doonaan 5,000 oo qaxooti ah oo hadda diyaarsan in la soo qaado oo kaliya ilaa iyo bisha lixaad in waddanka la keeno ay tahay ee sanadkan marka qor wajigaasi koobaad oo sidaasi ku dhamaado wajiga 5 qof ee kafaalad qaadka ee responsor ku bisha lixaad wixii ka dambeeya ayuu bilaaban doonaa deeq waa hagaag cilmiyo dhowr waji ayuu barnaamijku leeyahay sida la sheegay marka dhowrkaasi waji maxay kala yihiin adoo qeexaya waji waa midkan hadda aan kuu sheego 10,000 oo qof oo 5,000 qof responsor garaynayso kan ku xiga waa in 5 qof oo sponsorka ahaa ay dadkaasi responsor garayn karaan marka arintaas waxay marka dambe u gudbi doontaa in qofku uu yiraahdo aniga oo hebel hebel ah oo gobol hebel degan inuu si shaqsiyana dadkiisa qaxootiga ku jira uu yiraahdo qofkaasi ayaa waddankaasi jooga qaxootigaas iiga jira waxaan doonayaa inaan sponsor gareeyo wajiga saddexaad inuu sidaasi noqon doono ayay dowladdu sheegtay marka barnaamijkan la ballaariyo in shaqsi ay tagi doonto in qofku uu isagu responsor gareeyo dadkiisa intii uu awoodo oo lacagtiisa ay gaarto haddii incomekiisu intaas uu u gaarayo in wajiga saddexaad uu sidaasi noqon doono wajiga labaadna waxa uu noqon doonaa in 5,000 qof ay isku tagaan islamarkaana ay sponsor gareeyaan dadka ay doonayaan inay sponsor gareeyaan cilmi marka loo laabto waxaa jira dad badan oo ayagu tahriiba oo kasoo gala xuduudaha dalkan Mareykanka gaar ahaan Mexico weliba xilliyada u dambeeyey aad u soo badanayay markii xisbigan waddanka uu la wareegay ma dowladdu marka ma waxaa jira qorshe ay leedahay dadka soo galootiga ayaa ku yaraanaya programkan haddii aan fasaxno waa qayb ayay ka tahay deeqo madaxweynuhu 2-7 ka hor waxa uu ku dhawaaqay qorshe dad 4 waddan ka imaanaya Venezuela, Cuba, Haiti iyo Nicaragua in iyagoo waddankooda jooga aan soo tahriibin oo dhibaato aan soo marin app inta mobile-kooda ay ku soo dejistaan ay asylum ka ama migration-ka ay online ka soo apply gareen karaan isla markaana garoomada Mareykanka xitaa ay ka soo degi karaan marka la approve gareeyo ama had ka iman karaan oo soo dhiibi karaan arintan marka laga tago dadka soo tahriibaya waxa ay dawladdu uga gol leedahay dadka muddada sugaya qaxootiyada joogay oo sugaya in Mareykan ay yimaadaan oo intay ku dhasheen ilmo ku dhalay in dadkaasi fursad la siiyo oo dadka Mareykanku ay sponsor gareeyaan oo dadkaasi xariyaha ku jira la kala yareeyo sidaan ognahay xitaa dawladda Kenya waa titiri xariyahaasi waan xireynaa oo bishan lixaad ee sanadkanba laga yaabo inay xirto sida qorshuhu oo ahaa haddiisan waxayba isbedelin marka waxay kala gol leedahay haa dhinaca immigrationka dadka naftooda khatarta soo gelinaya oo soo tahriibaya in fursad loo siiyo in iyagu aan soo dhibto ay waddanka Mareykanka ee qaabkaasi sponsorka ay ku imaan karaan cilmi marka usoo laabano dhanka Soomaalidu fursad noocee ayaad u malaynaysaa in Soomaalidu ay ka heli doonaan programkan fursad badan ayay ka helayaan Soomaalidu waayo daaqi waxaan ognahay dad badan oo waddanka jooga inay dadkooda ay muddo sanadaha xiriyaha qaxootiga ku jireen oo ay rabeen midoobaan marka qoysas badan da is arkin in ay midoobaan ayuu barnaamijkan fududeynayaa isla markaana dad kale oo laga yaabo hadda kadib inay qaxootiyada yimaadaan iyagana sadahantooda ay ka faa'iideystaan barnaamijkan maadaama hadda muhiimadda koowaad la siin doono dadka muddada xiriyaha qaxootiga ku jiray laakiin mustaqbalka waxaa laga yaabaa haddii barnaamijkan uu sii socdo oo maamul kale oo ka bedelan maamulkan dimuqraadiga oo republikaan haddii uu waddanka qabsado xitaa aan la ogeyn in barnaamijkan uu baabi'in doono meesha ka saari doono maadaama labadii madaxweyne hadda waddanka kii hore iyo kan hadda joogaba mid waliba siyaasadda immigrationka ay kala duwanaayeen mid waliba wixii uu sameeyey kan kale markii uu yimid oo meesha ka saaray haddii aysan sidaasi dhici doonin waxay u badan tahay in barnaamijkan Soomaali badan ay ka faa'iideysan doonaan aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay kaasina wuxuu ahaa cilmi waare oo ah saxafi Soomaaliyeed oo ku sugan dalka Mareykanka gaar ahaana gobolka Indianapolis aad ayaa u mahadsan tahay cilmi waa mahadsan tahay